taliyal saldigi taliyal hogamo in la helaa ka hor isidan la helin soomaa janazdeki gawri bedeli lahay hada hal gawr oo shingani taliya shingani hal gawra ku haysara wa 17 saldig hal gawra no joogta waxa raadinaya ugu yaraan 5 saldigina kala wareegno han raali noqdo abd aziz akow ka ahba waxa raadinona maamo faadumo neero oo maamadeena ah oo kulliyana soo barbaarisay oo taliyaha hoggaanka community policing ka hadda noo joogta ee qofti bedeli lahayd ayaa la doonayaa iyadana ay si u nasato maamadeena